Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan baaqiyaasta hawada nagala xidhiidhay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta aad ku sugan tihiin ku soo dhawaada wararkii caalamka oo idinka iman doona studio koobaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin warami doonaa anigu ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa kamida Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda uu ku sugan yahay aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland sidoo kalena waxa uu eedeyn u soo jeediyay xisbiga mucaaradka ee wadani Afayeenka xisbigaasi wadani Ibrahim Mahdi Buuba ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo kala duwan oo uga yimid xisbigiisa xukuumadda Soomaaliland Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ucud Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu gaaray isaga iyo wafdi uu hoggaaminayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Magaalada Ceeriga abo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo warshadda sifaynta beeyada oo laga dhagax dhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kadib mudaharaadkaasi waxa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee wadani. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey galbeedka gobolka Saaxil. Mashaariic horumarineed ayaa waxaa laga dhagax dhigay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaalka Geele ayaa waxa uu kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka sidii loo bilaabi lahaa barnaamijka madax taabashada ee shaqaalaha dowladda. Akhyaarta aan u jecel lahay ee hawada naga daawanaysay, intaasi waa qodobada wararka caalamka kuwoodii ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin, ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.